waxaan halkan ku qabanayaa tix kooban oo baroordiiq ah oo aan ugu baroordiiqayo halyeygii faylasuufkii weynaa abwaankeennii jilaagii caanka ahaa ee Ibraahim Ismaaciil Sugulle oo loo garan ogaa Sooraan oo ku geeriyooday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxay tidhi, saskiya dhiilada jirtiyo sah iyo naxdintaay idaa wuxuu qoray saatir baa saxiix lagu duugayo ilaan safar baynu nahay saf ugu jira geeride run iyo samir beegso oo naf yahay sakatiga yare sibaanahayo durkaye tix yahay saabaanka keen sar oo weedhaha habee samee ereyada dhig oo sideen u qoraa xarfaha sidee jeer qalinka iyo xaashida isa saarayo sagooti markaani sidhi ilmada aan sayidhaye indhaha socota ay tidhi baruurtaad soo haysaa Sooraan ma kafeynaysee sahwigu macalaa calkaa maxaa helay soofihii haldoorka sifeyn ogaa xasuur rogan bay tidhe sidee roob la widhaa in badan waan sheegayaa ma suurayn waa itaal ma sixin oo waa aqoon ma saafi karo ka weyn haddana kama seexan karo saaxiibkeen oo godgalay haddaan sawir kooban iyo si guud hadal uga idhaa salcaan bi'iyaha ka tegay soomaalida geeska taal xataa sabiga qiro suldaan weyn buu ahaa gobsaalixa buu ahaa saaxiibka wanaagga iyo cagkiyo ruux suuban oo suuriyeyn iyo deeq jeclaa hiil iyo saacido badnaa hogaamiye sooc ah oo xumaha seeteyn ogaa xaqana lagu sooci jiray ayuu Sooraanaha halgama sooyaalka iyo dhacdaba saaceeda hela odoroskiisuna sugnaa wadani aan dhuunisulin gartana ciriqsaaro oo bulshadu u sinayd idayl aqoonyahan saafiyoon sidiisa la yeeli karin safaadkana aan jeclayn ayuu Sooraanaha samaantiisii badnayd ma soo wada koobaye sar weyn baa naga dunto sirtii dhaqankiiyo afka xabaal lagu soo rido saaxiib weyn baa galbaday sanduuqii garashadee saamaynta lahaa la aas samaan u gargaarihii wadkaana xash saarayo siraadkii uu ka damay fankiya suugaanta oo sitaadkii uu goblamay majaajila sayranto la soo ood garashadii ninkii saadaalin jiray jihooyinka loo socdee hagaha u sameyn jiraa dunida ka socdaalayo siduu xaalkeennu noqon waxaa garan saatirkee haliyay soo maray ifkow intaan saarnahay carrada kaydkii aad sii dhigtaan sannada cilmi baadhiyo salaad marka loo kacee samooyinku ay furmaan ducada kugu socoto iyo ogow sadaqaan in badan xaggaaga u soo niyoon abaalkana waan suntiye si weyn rabbi kuu jeclaa suubanihii daris la noqo raxmaan naxariis ku sii ilaah kugu soor jannada.